gudahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaaliland waxaa saaka looga dareeraya cod bixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland waana markii ugu horeysay ee ay Soomaaliland ka qabsanto doorasho isku sidkan halkani waa xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland waxana ay bulshadu safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay codkooda u siin lahaayeen cidii ay doonayaan waxana wax yar kadib halka soo gaari doona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo si rasmi ah u furi doona aybaan ku mahadireynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan sida gudoomiyuhu noo sheegay inay doorashadu ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oo codkii ka dhiibtay waa ilaahay maadi intaa uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa nabad ku codeeya waa laba doorasho muhiima aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn adduunkaoo dhammi waxay ku soo jeedeen Soomaaliland xil baa ina saaran nabadgelyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya waqtigu weyn uga filan yahay waxaa la sameeyey maarata sanaduuq badan meelaha badankooda 400 qof oo qura ku codeynaya marka la xisaabiyaan waa waqti ku filan 7 saacadood markaa degdega iyo buuq aan iska ilaalino aad iyo aad baa u mahadsantihiin insha allahu natiijo wanaagsan iyo doorasho wanaagsan baynu dhacsay ilaahay idinkii mudane madaxweyne waxaynu shacabka reer Soomaaliland ugu bushaaraynaynaa maanta inay codbixintii inoo bilaabatay dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen ilaahay mahadi weeye waxaanu leenahay bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codeynaya nabad ku codeeya haddii alla ka dhigo nabad ku codeeya dalkuna waa nabad doorashadina way inoo socotaa dhammaanna waa bilaabantay alxamdulilahi rabbil caalamiin sida ay ku soo xog bixinayaan dhammaan gobollada dalku hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay xaalad nabadgelyo ayay saaka ku bilaabantay doorashadii dhammaan goobaha codbixinta siday u dhan yihiin way furan yihiin xilligoodii baa la furay si fiican bay maxaanku dhahdayay ayay u shaqaynayaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intaan doonayna inaynu saxaafadda ka sheegno ama aan dadweynaha u sheegno maxaanku dhahdayay waa intaa xaaladduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay xariir koosaar telefishinka istaar hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.